kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal. Ku soo dhawaada barnaamijkii xulashada Deljir. Waa maalinimo sabtiya 23 bisha Abriil sanadku waa 2022. Qodobada ugu doorkaro barnaamijkeena xulashada Deljirna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay si toos ah uga bilaabatay hadal jeedinta musharaxiinta golaha shacabka ee Soomaaliya. Hadal jeedintii musharaxiinta u tartamaysa guddoonka labada aqal oo maanta dhacaysa. Faahfaahin wararkii ugu dambeeyay ee weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido. Waxaad kaloo maqli doontaan intaan barnaamijkeena ku guda jirno afayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay qarxii xalay ka dhacay xeebta Liido iyo khasaarihii ka dhashay weerarkaasi. Barnaamijkeena intaan ku guda jirno sidoo kale waxaad maqli doontaan gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo sharci darro ku tilmaamay doorashooyin ka dhacay Garbahaare iyo Ceelwaaq. Sidoo kale intaan barnaamijkeena ku guda jirno akhyaaray waxaad ku maqli doontaan xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka waramay sida ay wax u dhaceen qarxi lala egtay xildhibaanada Puntland ee ku sugnaa maqaaxi ku taala xeebta Liido. Barnaamijkeena waxaan kaloo ka marnayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo bogaadiyay qaabkii ay ku dhacday doorashadii Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Barnaamijka tartan iyo tacliin ee qabato warbaahinta Deljir oo xalay galay habeenkii koowaad ee wareegga labaad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan xubinteena sicirka iyo suuqa iyo barnaamijka iyana qaybka toos boosaas ayuu idinkaga imanaya anigoo daqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ka dhageysanaysaan gudahaan FM-yada kala duwan ee Deljir ku leedahay Puntland, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan webka Deljir, abka Deljir Stream Life-ka ayaa nagala xidhiidhaan u diyaar garoobay barnaamijkaasi. Intaasoo dhan waxaa ka soo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijkeena qaybka Faadima Degan ayaa soo jeedinaysa. Mahadsani daaqo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxay gurdhoweyd shahaadada musharaxnimo ay gudoonsiiyeen musharaxiinta u tartamaysa 5 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Ceelwaaq. Waxaa guddiga doorashada heer dowlad goboleed Jubbaland uu soo gabagabeyn doonaa doorashada kuraasta taala deegaankaasi. Safiirkii hore ee Kenya u fadhiyay Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha hore ee Kenya oo shalay geeriyooday uu ahaa nin Soomaaliya u heeliyay xilli ay taageero u baahnayd. Waxa uu sheegay in uu waqti ku bixiyay Soomaaliya sidii uu garabsiin lahaa. Ugu dambeyntiina qaramada midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen ay sare u sii kacayaan marka la eego tirada ay abaaruhu saameeyeen. Qoraal ka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay tirada inay kor u dhaafayaan 4.9 milyan oo qof, hase ahaatee waxaa cadadka ugu sarreeya lagu sheegay 6.1 milyan oo qof in abaaruhu ay saameeyeen. Qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in hay'adaha gargaarku ay ilaa iyo 2.6 milyan oo qof ay gaarsiiyeen kaalmo bini'aadantinimo. Abaaraha daran ee ka jira gobolka Geeska Afrika ayaa ah kuwii ugu darnaa ee soo mara muddo dheer, waana markii ugu horreysay ee muddo 4 sano ah la diiwaan geliyay in ka badan malaayiin qof oo abaaruhu ay saameeyeen. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Deljirna waa iga inta. Aan dib idin kugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Deljir oo dhammaystiran iyo daaqaladan. Deeqo. Mahadsanid Faadumo. Haatana qadaraadeyka bulshada. Halbeega horumarka dalkeennu. Maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa golis. Waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeega kayd. Waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira simkaarka goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa ciladoobo ama lagaa xado, si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid. Adeega kayd. Soo fur iconka dhex yaalla mobaylkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay golis service. Dooro kayd. Dooro isdiiwaan geli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan. Dooro kayd. Taabo kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan. Soo fur golis service. Dooro kayd. Taabo kaydi. Ugu dambeynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan
nambarra muhiim ku aha qaar kamid ah musharixiinta u taagan gudoonka golaha shacabka ayaa khudbad ka horjeediyay baarlamaanka 12aad badooda ayaa u dhignayd sidan mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh iga gudooma salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib iyo golaada inaan idin la wadaago arrimaha aan u arko in baarlamaanka 12aad uu xoog saaro kadib marka aad ii doorataan afhayeenkiina golaha shacabka haddii alla yidhaahdo mudanayaal iyo marwooyin haddii rabbi idmo aad ii doorataan gudoomiyaha golaha shacabka ugu horrayn waxaan ku shaqayn doonaa talawadaag anigoo tixgelin iyo mudnaan siinaya kana faa'iidaysanaya fikradaha aqoonta waayo aragnimada xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu ahaanayaa hay-adda hoggaaminaysa dalka mudanayaal iyo marwooyin innaga oo ka faa'iidaysanayna dhacdooyinkii iyo khatarihii waddanku soo maray waxaan hubinaynaa inaan hay-adaha dawliga ahi isku milmin una jiro la xisaabtan iyo kormeer oo baarlamaanku ku samaynayo dhammaan hay-adaha dowladda mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanku wuxuu yeelanayaa sida caadiga guddiyo guddi waliba uu u xilsaaran yahay inuu la hawlgalo hay-adaha iyo wasaaradaha u xilsaaran yahay sidoo kale xubnaha baarlamaanku waxay ka mid noqonayaan kana qaybgalayaan baarlamaanada guddiyada baarlamaanada caalamiga ah afrika kan carabta baarlamaanada waddamada reer galbeedka eeshiya iyo baarlamaanada aan saaxiibada gaarka nahay ama aynu xidhiirka gaarka la leenahay mudanayaal iyo marwooyin waxaan ahaanayaa afhayeen qaata oo fuliya go'aamada mana dhici doonto inaan qaato go'aamo gaara oo aan baarlamaanku aqlabiyad ku ansixinin mudanayaal iyo marwooyin waxaan diyaarinayaa qorshe dhammaystiran oo xildhibaan kasta iyo qoyskiisa ku lahaanayo daryeel caafimaad oo buuxa full medical insurance sidoo kale si xildhibaanadu u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah waxaan fadhiyada ugu horreeya soo bandhigi doonaa qorsho daryeel iyo dhaqaale oo xildhibaan kasta uu helayo guno nololeed guno guri guno waxbarasho guno safar guno xafiis guno amni iyo guno gaadiid sidaa darteed waxaa ii qorshaysan inaan kalfadhiyada ugu horreeya ee baarlamaanka haddii alla yidhaahdo soo bandhigo qorsho dhaqaalaha waxyaabaha aan muhiimka ahayn lagu bixin jiray loogu soo wareejinayo daryeelka baarlamaanka innaga oo ka ambaqaadayna sixirbararka iyo nolosha meesha ay marayso si xildhibaanadu ay u maareeyaan in gunooyinkooda intaa aan kor ku soo sheegay marka laysu geeyo ay noqoto ilaa $80,000 bishii sidoo kale xildhibaan kasta marka uu fasaxa ku jiro inuu helo ilaa $10,000 oo uu dib ugu laabanayo deegaamadii uu ka yimid si uu ula wadaago shacabka uu matalo waxyaabaha duruufaha ay haysta waxaan xaqiijinayaa in qiimaha xushmadda iyo xasaanadda xildhibaanku ahaado halka ugu sarreysa si taa loo xaqiijiyana waa in xildhibaanku haystaa nolol iyo daryeel ku filan oo uu kaga maarmi karo in xildhibaanka sumcaddiisa hoos u dhacdo waxaan u hawlgelayaa sidii goluhu heshiisyo toos ah ula geli lahaa baarlamaanada caalamiga ah si xubnaha baarlamaanku ula falgalaan baarlamaanada dhiggooda ah isuna weydaarsadaan aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin maadaama amnigu yahay muhiimadda koowaad ee dalka goluhu wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadista daryeelka iyo mushaharooyinka ama xuquuqaha ay ciidamadu helaan si loo xaqiijiyo daryeelka ciidamada fadhiyada ugu horreeya ee golaha shacabka waxaan u soo bandhigayaa qorshe dhaqaalaha aan muhiimka ahayn ee lagu dhaqaalaha aan waxyaabaha muhiimka ahayn lagu bixiyo loo soo wareejiyo ciidamada maadaama ay difaaca dalka ku jiraan mushaharkooda la gaadhsiiyo askari kasta ilaa $500 qodobada kale ee baarlamaanka uu muhiimadda siin doono waxaa ka mid a dhammaystirka dastuurka 20-ka sano qabyada ah meelmarinta meeqaamka magaalada muqdisho si shacabka gobolka banaadir ay u helaan matalaad dhaba wadahadallo daacad laga yahay oo xaqiiqda ku qotoma oo lala galo somalilan sharciga wadaagga qaybsiga daryeelka kheyraadka dalka hirgelinta doorasho qof iyo cod ah
sharciga shaqo abuurka iyo sharciga dadajinta nidaamka federaalka ilaa heer tuulo mudanayaal iyo marwooyin sida aan dhamaanteen markhaati ka wadanahay dalkeenu wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan ah muwaadin kasta oo Soomaaliyeed haduu shaqo aadayo haduu arday yahay iyo haduu hawl kale ku jiraba wuxuu ku jiraa walwal oo u qaba nafsadiisa iyo badqabkiisa mudanayaal iyo marwooyin iyadoo aan wada dareensanahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Soomaaliya iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee ogolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilka culus ee mas'uuliyadiisa adduun iyo aakhira bal isweydiinayo mudaxileedkeedu yahay 2022 ilaa 2026 waxaan aaminsanahay idinkana la socotaan inay mas'uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanku yahay dejinta shuruucda iyo dhowrista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la xisaabtanka xukuumadda iyadoo sidoo kale matalada dadka iyo deegaanada waa qayb ka mid ah mas'uuliyadda baarlamaanka si loo xaqiijiyo arrimaha oo idil waxaa lagama maarmaan ah inuu baarlamaanku yeesho guddoomiyadda cad u ah hay-adaha sharci dejinta kana ilaalin kara ku milmidda xukuumadda lehna aqoon maadi ah iyo mid diineed khibrad iyo waayo aragnimo muuqata haddaba iyadoo la tixgelinayo aqoonteyda sare khibraddeyda iyo kartideyda waxqabad ee hoos ku qoran waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo baarlamaanka Soomaaliyeed haddii Alle igu guuleeyo idinkuna aad ii doorataan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhanka aqoonta waxa quraanka ku soo xafiday magaalada Xudur ee gobolka Bakool sidoo kale waxaa dugsigii hoose dhexe iyo sare ka qaatay isla magaalada Xudur waxaana ka qalin bedeshay dugsiga sare sanadkii 1986 shaqadii qaranka kadib waxaan maadka siidam ka qaatay diploma maamulka iyo xisaabaadka sidoo kale waxaan qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda anigoo diyaariyay takhasuska maamulka guud waayo aragnimadeeda shaqo mudanayaal iyo marwooyin saaxiibadeeda sharafta leh ee baarlamaanka 11-aad waxaan dalkayga horey ugu soo shaqeeyay shaqooyin fara badan oo kala duwan burburkii ka hor iyo kadibba haddaan ku soo koobo hadaljeedinteyda ee qodobada waxaan xisaabiye guud iyo qasaji guud ka soo noqday bangiga ganacsiga ee kaadka Soomaaliyeed laamihiisa Xudur iyo Baydhabo waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Bakool waxaan soo noqday agaasimihii guud ee bangiga dhexe ee Soomaaliya sidoo kale waxaan ahaa xubin ka mid ah baarlamaanka 9-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyntii waxaan ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha dawladdi ama xukuumaddii Hassan Sheikh Maxamuud mudaneel iyo marwooyin anigoo ka faa'iideysanaya fursadan haddii aad codkiina iyo kalsoonideeda isiisaan waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono qodobadan soo socda kow cadaalad waxaan idin ballan qaadayaa haddii aad idooratan inaan idinku hoggaamin doono waayo aragnimo cadaalad hufnaan iyo iyo sinaan labo ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada anigoo raacaya dastuurka iyo xeer-hoosaadka baarlamaanka waxaan difaaci doonaa xasaanadda iyo xurmada xildhibaanada iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada rayiga iyo kala duwanaanshaha fikradaha qarax ayaa lala eegtay maqaaxida ah Biscatora Seafood oo ah maqaaxi dhowaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho laga furay. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaalaha qaraxa waxaana xigtay
dabley hubaysan oo gudaha u gashay halka qaraxu ka dhacay waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Xijaar waxana sidoo kale joogay xilibaano dhowra oo ka mid ah xilibaanada cusub ee laga soo doortay deegaanada Puntland gaar ahaan Sulsanaagicayn inta badan xilibaanada iyo taliyaasha ciidamada booliska ayaa la shakiyay in ay nabad qabaan balse waxaa ku dhaawacmay taliyaha saldhiga degmada Cabdi Casiis iyo ilaaladii la socotay hadaba xilibaan Cabdi Qowdhan oo ka mid ah xilibaanadii ku sugnaa goobta qaraxu ka dhacay ayaa ka waramay sida ay wax u dhaceen iyo qaraxii lala eegtay xilibaanada Puntland ee ku sugnaa maqaaxida ku taala xeebta Liido waxa ilaahay naga nabadgeliyay qarax nagu qabsaday hotel ku yaala Liido halkaasoo ay shir ku lahaayeen xildhibaano iyo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Puntland sida Sool iyo Sanaagicayn oo la isku xuburaysanayay lagu afray lagu cashiyay kadib markii aan sheekadeedii dhamaysanay ayaa qaraxaasi na helay الحمد لله دكتي بدأ كتير محمد جارين بس دكتي بدأ تشوفي يا أسكرتي خير كم ذي يا وحنا ده عيسو جارين وحيا هاي كل بنتي قال الحمد لله لا هو نجس بتبحي بنتي ذي كلام رتب قرح وين بها ودريم وين يسنجر وين لها تلك ونروحي روحي مركا أنا واحد نقطي دبقة خسران ساقين cuntooyinkii aan ku lahayn marka waxay noqotay inaan isku yaacno qaybti hoose qaybti sare la isku yaaco qaybti ay dhinaca u daataan dhinaca xeebta alxamdulillaah wuxuu ahaa argagax weyn buu lahaa laakiin alla waa nagu waaga kaasina waxa uu ahaa xilibaan qowdhan afayeenka ah booliska Soomaaliya Cabdi Fataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyay qarxii xalay ka dhacay xeebta Liido iyo khasaarihii ka dhashay qarxaasi waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed caawa fiidkii abaaro 2:40 daqiiqo waxaa shaqsi nafti haliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay wadada dheer ee Liido xilli afur ahayd bulshada Soomaaliyeed ay u diyaar garoweysay xilliga cashada halkaas waxaa ku waxyeelowey bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka wadada Liido ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay 8 qofood waxaana ku dhintay ilaa 3 qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciidanka amaanka dhamaan bulshada Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaynaa in goobta amaan ay tahay mana jiraan wax dhiba oo ka taagan shakhsi kasta oo nafti haliga oo raba inuu dhibaatay bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan leenahay intii ku dhimatayna sawir iimaan Allah naga siiyo inta dhaawacteena Allah bogsiyo mana jirto mas'uul ku waxyeelowey dhamaan mas'uuliyiintu ay bad qabaan ciidanka amaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shaqtigaas rabay nafti haliga inuu si toos ah u galo hoteeladaas balse ay ku adkaatay fuujignaan dheeri ah oo ay sameeyeen ciidanka amaanka waana mahadsantii musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka mid ahaa musharaxiinta u taagan golaha shacabka ee maanta ka hadal jeediyay baarlamaanka hadal jeedintiisa ayaa u dhignay sidan hagaag kaasina wuxuu ahaa afayeenka ciidamada booliska Soomaaliya guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashadii ka dhacday Garbaharay iyo Ceel Waaqi gobolka Gado bismillaahi salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam ilaa maas kale subhaanahu ta'aala guddida xalinta khilaafaadku waxay caddaynaysaa doorashooyinka ka bilowday Garbaharay iyo Ceel Waaq inay baalmarsiin abraac yeeshisidii doorashooyinka doorashada ka socota Ceel Waaq waxay khilaafsan tahay abraac yeeshisidii September ee lagu heshiiyey doorashada ka socota Garbaharay iyadu waxay baalmarsan tahay abraac yeeshisidii baalmarsan tahay waxaan joogin maamulkii Jubbaland iyo guddidii Siid ee qablahay doorashada saadrad doorashadu iyada ay soo martay maartay waqtiyo badan iyo xilli badan iyo ciid badan iyo caqabado badan oo ay ku soo gudubtay waxaan oran lahaa dalka iyo dadka iyo madaba loo tiro waxaan kaloo rajaynayaa oo cod soo dirayaa geed gaaban dheer baaq u dirayaa in madasha wadashiga qaranka iyo xabiiska yar ee wasaaruhuba ay ku dhameeyaan sabtii September abraacyadii heshiisadii lagu wada heshiiyay sidii wanaagsanayd uu soo waday uu soo daadiyay ra'iisul wasaaruhu in madashuna uu la qarab qabato heshiisii abraac kii lagu heshiiyay ay u dhigaan maaragtay sutanaasul iyo maaragtay isudulqaadasho iyo inoo dhammaado insha allahu tacaala inoo dhammaato doorashadu
وبالله التوفيق وسلامة الله بركاته. مدحوينها جبلان أحمد إسلام أحمد مذوبي أي بقادي قاب كي أودعضي دور الشدي مقالة علواق قبل كجدو شغاري ما سكاد لين واكن يعني دي كوي معطو علواق يلا مهمة دعاية هيد بالدور الشدي هنا هنا سهل مركة ورب الله قامي هنا كهالين علواق دور الشدي ما نسوالي كان عيسو قبل كجدو مرها دي اقرباري اي سورة قلوة دي هنا علواق هنسو بالقصو لسو ريج هلا وحنا غنا سماش وورسي الكونسل كلا يدسه أول كجلا ولي واحد هدي عن هولا أنت قب عن هدي لهيدا هنا يدينا من دارا برامج كسواديار كونسل كهدي له لسنا برامج كمشروع جي بي الجيو سيا وتا حبسية دولة حبسية يا كل بحي مشاريع نسمع مشروع عاسي كوستر وايو وامامو لدادة شيريو oo aan gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa ilaalaha dawladda oo dhan waxay ku iska soo dooranaysan waxa kaliye dawladda gobolku state ku soo magacaabayay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka taliyaha ciidamada booliska noqdeen ama daraawishta noqdeen laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilku u leeyahay oo degmada iska soo dooratay waa in la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay gudoomiye iyo ku xigeen dooran doonaan taasaa la idiin dhisayaa nabadoon maxamed axmed samatar waxa uu ka mid yahay nabadoonada puntland waxa uu ka hadlay xaaladda haatan uu ku jiro dalka gaar ahaan puntland waxana uu ugu baaqay madaxda in ay u turaan shacabkooda isagoo arrimahaas ka hadlayna waa kan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa nabadoon maxamed axmed samatar oo ka tirsan nabadoonada gobolka bari هذه عاد بان وحن نقول ما هذا علينا يا هذا عاد الدلجر يا شقاله هذا يملك ليا شيء ذا إلى هاي نبرك يا سيدا سيعان ومد وأدي لسان وحن هذا هذا أنا وحن هذا عشر الميجا وحن كهذا الله بشر الحياة كا وأنا كثر جنا طلعت موسى يو ورد تدك تورت برام بان وقرينا أنا وحيالها مركم سوكر ده أيامها بان ربعنا قدبه كيراه قضب كوياد مركور وحن ربع وهلا كان وفاء ذي سنة يا وحير الشقاء غبي كذا على قال كعيو هبين هره وحن لا وحي كذا انت الله من حريستو وح داو عن الله وبو داو سيدا نبضون ياسين عبد السلام صاحب كيا هاي جروب كنا بدون هذا أنا كود من هاي وحن ربع إن أنك هالله مالمهن مي كانوا نبجوجنا يوم يوم بمدي هسايال هذه عاد ولو هذا عدد دلجري وفيسبوك هذا يوان كذا ولنا واحد جري إن حوجا سياسة بنت لان عن موضوع إن حوجا عرقلة سوق الشيء مركن نمن كدولة دا ومدحونها يوم مدحونا كعيان كيس يوسير هذا يا برلمان دولة وسكوب محن لها والدولة دي دولة باتهم وحي عقبتين ولا يوسير هاي قبتهم مدحونها هي قبتهم مجا عايدين كهودا له waxyaalah aanu maqleyno madaxweena xil wareegay iyo kana la wareegay xilkana saa uga kala wareegaysan waa arin dastuuriya de waxa weeye bulshada kama maqal aanu wali siyaasada nimankaas wax dhiba oo hadda taagan muddo sanad iyo barba ko laba sano ka dambeysay aan maqlaayo xoolaha la isqabtay marka waxaan leeyahay dadku waa jilicsan yahay abaara jira tabadan baa lagu jira wax dhaqaale xuma jira dawladdu iyada dawladda waxa qabateena وكوض أمانتين وحن له بالشدة إذن كي إذن تورطي ومدحة سد جن ونايسن هذا وحلك الوريجسان يا ترى صون أن مدحونا تاي وسعيد عبد الله دين مدحونا وي أما أحمد المدحونا كحيان كي باتاي كل جن بدون الدباتين وشقالة نتين وحوش قين سان ومدة وحن له ومدة لا وقبقة ويان حيصل لك عين هل كل وحن له هاي نمن سياسينا بان هل له وأمودون السياسيين تي بطلان هذا يسوب الدشي أرما بشرة كما هلان عافمات كما هلان وحبرشة كما هلان طب أوارسان كما هلان أولا كما هلان وحي كهلايان وسنوان ما لنتي حوالا خلافة أي مقلال بأردايان وحوالي ميروب وحبي كشيغيان هذا عدا هاي وحكشيغيان وحان الجرنبا بلشد ديالو بطوريا يلنا وحان لأن وانتا سياسيين تا ورنوي ولاي كبقى هذا هذه حلوة مقعاوة كيش اللي هذا لا هذا لون عن دلجر كبير جيسنا يا بين هره
هذي ما أنت حلو مقعاب سعيد عبد الله دنو مقعاب تقول ده أمانة يا بري مرت أنا وراها بشرى أنا قتل جلاه يدتك جل حسن سياسة أنا نلنا ما يرينه وحوي أنا وطاس وحنلاه ولا ليالو إسكت داعية لبعض من مدحه وكرسي كورة فديه وتصور هاي استه دحجل كورة يبشرك أنت هذا كون تورا تات على كعيا هذا رصاص يكون عادي تيبو صوصو بان كدي جينا شعب كنا هالبان ليه تدوينا ريد بنت لان تدوينا ريد بنت لان واحد داخله شق وما ولا داخله دولة شقها وما هيش نبض بعد داخله هي عدالة يو خير يخوب عن السجون يدولة دي دولة ما شق إسا هدي إثبات اللي ما رأينا إثبات الكو كوي ما هذا سود كوي من جري مركا هل إسكت دايو تدك شعب كتوما هي ولا لك للصفية هاي أما مدعوين كعيان أما مدعوين الدولة واقعية شرمت أنت أصلا ليه إذا ماذا طلب كسيدي أنا هل بان ليه وأول يوم يحب وصل كدعي وحن وجوه يعني عبد الله يوسف سركال بانها أيضا تا وهاي عبد الله يوسف يعد تين أقول بعد وأول هذا بي إس تين هذا سارة سون تين هذا تراويش تين هذا بليس تين هذا من سوق تين أيضا كقرب كسيدي هذا أسلوب يعني وأيضا كي قلب كسيدي بنت لان والشبا رأيت كام مشارك الله يقعد على جسيا أما عاونا ذلك سوق شال مشارك الله جسيا مرد من يجي بعين ويبص كدعي ويهرب ويجري إذا ما ذو هكذا فجارين سياسة برشلونة هو شقيا ثان تاسان لا هاي واحد كله كسوة كوريا عتكيا ما دام اسكره أنت بدون ما يجي إلى واحد كبر يايا رحمة خير قبائل راهي نسيه barnaamijkii xulashada ayaan ku guda jirnaa barnaamijka tartan iyo tacliin ee qabato warbaahinta daljira ayaa xalay galay habeenkii koobaad ee wareega labaad hadaba sidii ay isku aadeen xalay iskoolada waxa warbixin ka diyaariyay wariyahay maxamed ibraahin geel salaaxuddin secondary school ayaa guldar kala kulmay yaasiin nur secondary school ayl secondary school ayaa guldaro dhansiyay imaam shafiic secondary school oo ku yaal boosaaso intaasii waxay ahaayeen natiijooyinka barnaamijka tartan iyo tacliin ee xalay oo xalay galay habeenkii koowaad ee wareega labaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin sanadkan oo ay ka qayb galayeen 32 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland barnaamijka sanadkan waxa maal gelinaysay shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bangiga Salaam Bank waxaana qayb ka ahaa wasaaradda waxbarashada Puntland xalay ayuu barnaamijku galay habeenkii koowaad ee wareega labaad ee barnaamijka waxaana isku arkay afar iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland ee ka soo gudbay wareegii koowaad qaybti koowaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin ee xalay ayaa waxa ku tartamay Salaaxuddin Secondary School oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland ee ku yaal degmada Dhahar iyo Yaasiin Nur Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaana guusha la hoyday oo u gudbay wareega saddexaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin Yaasiin Nur Secondary School oo ku yaal Gaalkacyo sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha barnaamijka tartan iyo tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iskuul waliba waxa la weydiinayay shan su'aalood Salaaxuddin Dhahar waxay ka jawaabeen si sax ah u jawaabeen saddex kamida su'aali la weydiiyay su'aasha saddexaad su'aasha afraad su'aasha shanaad si fiican bay u jawaabeen waxa ka gudmatay su'aasha koowaad iyo su'aasha labaad Yaasiin oo loo bandhigayna kama ayan faa'iideysan labada su'aalood marka halka waxay leeyihiin saddex jawaabood oo sax ah oo min laba dhibcood ay ku heleen waa lix dhibcood Yaasiin Secondary School waxay si sax ah u jawaabeen afar ka mid ah su'aalihii la weydiiyey tan koowaad tan saddexaad tan afraad tan shanaad bay ka jawaabeen halka afar jawaabood oo sax ah oo min laba dhibcood ay bixiyeen sideed dhibcood bay halkaa ku yeesheen su'aasha labaadna way gafeen haddii Salaaxuddin loo bandhigayna iyaguna kama ayan faa'iideysan saas daraaddeed caawa tartanku wuxuu ibabeelay ku dhammaaday sideed dhibcood oo ay leeyihiin sideed darajo ay leeyihiin Yaasiin Nur iyo lix darajo uu leeyahay Salaaxuddin Dhahar iskuulka badiya ayaana neegowd weeye wuxuu u gudbayaa wareega saddexaad sidaas daraaddeed Yaasiin Nur ayaa u gudbay wareega saddexaad qaybtii labaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin ee xalay waxaa fooda isku daray Ayl Secondary School oo ku yaal degmada Ayl ee gobolka Nugaal iyo Imaam Shafiic Secondary School oo ku yaal magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaana guuldarro la dhansiiyay Imaam Shafiic Secondary School oo helay afar dhibcood halka
أيل سكندري سكولنا هو على صدح يتمان بعود سدى مركلة وكل واقعية قدميها برامج ترتني تعلين محمد فارح عيسى قاشان لماذا سكول غيبت تنكو ترتمي واحد كلا هاي دوكسيغا سر أيل دوكسيغا سر إمام شافعي بوساسو لماذا سكول بواد دالي وانا ما تسيهين سدى وكلا هلين وحنا وحوهي قلو البشان سنوات بلو يديني سكول والبا دوكسيغا سر أيل شن تودي سؤالات بسيبوح ده أيه وجوابين شن دبعود شن سؤالات وجواب صح على جبهي ومديه أي لوا دبعود هاي لوا درجة هاي طبعاً درجة أي هلك أكو هلين جوابي أي بعيين صدح سؤالات وأي قفين دكتور سر إمام شافعينا صدح دي وقف أي سؤال شكوى سؤال شلوات يشؤال شنات من هل دبع بيك هلين هلك أنا صدح دبعود وقف أي ذي سيا بيه هلين toban koodi iyo saddex dhibcood dil isugu daro waxay noqdeen 13 darajo dugsiga sare imaam shaafici shantiisa su'aal uu si buuxda uga jawaabay su'aash saddexaad iyo su'aash afraad wuxuuna ku helay min 2 dhibcood oo 4 dhibcood buu halka yeesh saddex su'aalood oo koobaad iyo labaad iyo shanaadna waa uu gafay saas daraadeed caawo guushi waxay raacday dugsiga sare eel oo sidaa ugu gudbay وريق صدحات محمد إبراهيم قال وربعين تدلتر قروة مات سند محمد هاتنا واحب انتي سعرك إيه سوقة أو برامش كينا قيبكا وريها يقى سونيكا قاب أيه قروة كدياريين مات سند عبد الشكور كسو دوادا داود ياري يدغي استيال حبنتي سعرك إيه سوقة ويدين كي ما نسمى قالده قروة وحاني دي سو تشيدين دونا aniga waa abdul shukur muhiidin abdul qadir aynu ku bilownaa qiimaha raashinka kiiska sonkorta ayaa magaalada garowa ka maraya $33 kiiska burka ayaa garowa ka maraya $33 kiiska briska ayaa magaalada garowa ka maraya $30 kartoonka biyaha ayaa garowa ka maraya $4 kartoonka sharaabka twisty ayaa garowa ka maraya $7 taasada caana ayaa garowa ka maraysa $14 kartoonka baastada ayaa garowa ka maraya $8 hadii aynu dhanka qudarta aadno kiilada basasha ayaa garowa ka maraysa $2.20 kiilada yaanyada ayaa garowa ka maraysa $1 kiilada baradhada ayaa garowa ka maraysa $8 qiimaha shidaalka hadii aynu eegno tana gabaasiinka ayaa garowa ka maraya $22 tanaga naftada ayaa isaguna ka maraya magaalada garoowe $22 hadii aynu u jaleeyno qiimaha xoolaha ariga heerka koobaad ayaa garoowe la kala siisanaya $110 heerka labaad ariga ayaa garoowe la kala siisanaya $60 ilaa $80 heerka saddexaad ariga ayaa garoowe ka maraya $75 ilaa $100 geel heerka koowaad ayaa garoowe la kala siisanaya $800 heerka labaad ee geela ayaa garowa ka maraya $300 ilaa $750 dhegaystayaal iyo daawadayaal waxaa intaasi nooga dhan xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysay magaalada garowe waxaan idin soo jeedinayaa anigoo ah cabdishakuur muhiidiin cabdulqaadir gudahaan waxaa intaa ku eg barnaamijka xulashada daljir oo si toosa idinkaga imanaya studiyaha daljir ee boosaaso anigoo deeqa ayaa idinla socodsiinaya oo aad ku mahadsantihiin dhegaysiga barnaamijkeena badgel